maamulkii macallimiintu iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Nuur Academy ee magaalada Burco ayaa waxay soo bandhigay waxqabad kala duwan, isla markaasina ardayda dugsigaas wax ka barata ay ka sameeyeen dhinaca sayniska. Waxqabadkani dheerigaya waxaa ka mid ahaa gaadhi soodo ay sameeyeen ardaydaasi, mashiine iyo sidoo kaleeto beer ay beereen ardaydeenni dugsigan iyo Nuur Academy. Waxqabadkani sidoo kale dadaalkani dheerigaya maskax maalka ay soo bandhigeen ardayda kala duwan ee dugsiga Nuur Academy ayaa muujinaya tayada waxbarasho iyo sidoo kale dhisitaanka mustaqbal ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreyntii maamulaha dugsiga hoose dhexaan Nuur Academy ee magaalada Burco Maxamed ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay waxqabadkan ay soo bandhigeen ardayda dugsiga Nuur Academy. Waa iskuulka Nuur Academy 8 jirsaday ka kooban fasalka xadaanada ilaa fasalka 8-aad. Waxaanu maanta doonaynaa inaannu la qaybsanno dadweynaha reer Soomaaliland siiba bahda waxbarashada dhowr qodob in aad nala aragtaan. Waxaan dhammaan ku boorinaynaa qof kasta oo muwaadina oo muslina inuu ka qayb qaato gurmadka abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeena. Qodobka labaad, in dhaqan xumo baahsan oo da'yarteena ku habsatay oo inagaga timi wadamo shisheeye sida aad sawirada ka aragtaan ay runtii da'yarteena haraysay. Markaa waalid, macallin, arday, dowlad iyo cid kasta oo danaynaysa mustaqbalka ummaddeenna in meel looga soo wada jeesto. Anagu dugsi hoose dhexe baanu ahayn, sanadkan secondary baanu yeelanaynaa. Sidaas daraaddeed taana waxaanu doonaynaa inaan ogeysino waalidiinta caruurtooda dugsiga dhexe ku jiraan iyo cidda kale danaynaysaba. In ardaydu ay sameeyeen tiknoolojiyad runtii aanan annaga laftaydu ka filaynin na dhiiri gelisay. Haddaa aragtaan baabuurka aan gacanta ku hayo ee calankii qaranku ka taagan yahay, arday baa soo sameeyey fasalka lixaada. Baabuurkaasi wuxuu leeyahay laydhkiisii, wuxuu leeyahay matoorkiisii, isagaa iswadaya waxyaalo yaryar oo aad u sahlan oo agaheena yaalyaalla ardaygaasi ka sameeyey. Waxay ardaydu sameeyeen mashiino simbala oo ay ka sameeyeen looxaan footariyo oo ay sameynayaan. Markaa waxa mashiinku sameynaya action ay tahay, waxbaa la daah furayaa. War da'yarteenna ayay ku jirtaa injineeriintii, muhaddisiintii iyo madaxdii berito. Waraan dhiiri gelino, aan garab gallo, aan la shaqayno, aan kobcino, aan waxbarro, aan dabadna wax soo saar ka sugno. Geesta kale ardayda dugsigaas ayaa waxay soo bandhigay waxqabadka rasmiga ay ka sameeyeen dhinaca sayniska. Waana kuwan. Maanta waxaan soo bandhigayaa mishiin laydhka shidayana baqtiinayana, kaas oo aan sameynayay bil iyo shan cisho. Markaa waxaan ka sameeyey qoryo iyo looxaan iyo xarko. Waxaan halkan idinku soo bandhigayaa waxqabad ay ardaydu samaysay. Haddaanu nahay fasalka 8-aad, waxaanu beernay beer. Waxaanu ku beernay dhul dhan 7 mitir iskuweer. Waxaanu dhulka ku beernay digir keliya. Waxaanu ku beernay carro nafaqaysan oo ku habboon beeridda. Waxaanu ogaanay in digirtu ay ku baxdo 7 haddii ay hesho carro san, biyo ku filan iyo iftiin diirimaad leh. Waxa kale oo aan si tijaabo ogaan doonaa muddada ay ku midhaysato iyo inta kilogaraam ee digir ay ka bixi kara. Waxaan dowladda iyo dadka kula talin lahaa inay sameeyaan mashruuc dhul beerista ay wax beeraan, dalkana wax u soo saaraan. Keliya tamaha ardaydana dugsigana Nuur Academy waxqabadadani kala duwan ay ka soo bandhigeen dhinaca maadada sayniska, balse waxaa jira wacyigelinna kala duwan isla markaasna ay la wadaagayaan dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhaqankayaga maaha.
Wa Khalid Bakayle, Fogaanaraga Xorta Star TV, Burco.